daawade ku soo dhawow channelkeena sportiga fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha subscribe sar channelkeena gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub assalamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maalin wanaagsan saaxiibayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan bal ku soo wada ciyaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay kamal daarigu waan soo qaada doonaa way ku jiraan ciyaaraha caawa wiilka qaxootiga ka soo baxay Alfonso Davies iyo kooxdiisa Michigan oo caawisha lagu hayo wallahi Francisco xalay si weyn baa looga dabaaldegay markii ugu horeysay taariikhdu ay nimanku biishii gaarin ciyaaraha finalka Champions League warkii ugu dambeeyay kala iibsiga Havertz oo Chelsea noqonaya waliba laga dhigayo saxiixii ugu qaalisanaa wali waxaan soo qaada doonaa arrimo kale oo ku jiraan madaxweynaha Barcelona oo ariyaab leh xaqiijay hadda kuban waa soo dagay laakiin maartay waliga madaxweyna dhahaya inta iyo inta waa wada baac inta iyo intaba noo ciyaaraya wallahi Barca wal xaraash ciyaartay waa weyn baraniyadu ka jabtay legendiya aha sida BK Suarez iyo kuwa kale oo la yiri waa wada baac waa war rasmi ah oo Barca ka soo baxay madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay in yaro ciyaartu yiri intaaba nala joogaysa inta kale waa ciyaalka xafada waa ilaahay amarkii maxaa Barca ka soconaya akhbaaradka ay ku kala soo qaadan doonaayo waariyaha imaamada nagu tuura saaxiibay subscribe ka noo saar channelka si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaad kugu dambeeyay ee Kamal Daariga soo gudbida barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho caafimaad iyo dalxiis haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelida iyo u dalbida aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75% fadlan yaan laga buuxin ardayda ka faa'iideysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya ee waddanka Turkiga hadda wixii faa'iinta dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan warwaa yahay asxaabay meel kasta oo dunida ka joogtaano bal ciyaarihii baan u eegi doonaa kulay kulay waxa weeyaan caawa Champions League ayaa dib loogu soo laabanayaa xalay markii ay PSG soo gudbeen oo ay finalku gaareen caawa waxa la filayay inay ciyaaraan niman kale yiraahdo Lyon iyo niman kale baa ciyaari doona caawa iyadoo la yiraahdo Bayern Munich kulay xalwad arkaysa in Manchester kama soconayaan ilmo waxba kama qasbayn karaan ilmo boodboodkood ugu dambeeyti waa laga gabagay beeshi xali si xog bay arbi ku garaacday halka kuwan una laga yaabin caawa la garaaci doono inkastoo Lyon rag physical weyn ay leeyihiin yiiro Lyon waa hadashay waxay yiraahdeen annagu yaa waa inuu aaminsanahay inaan koox ku qaadi karno yaa nimanka warkoodu waa cad yahay laakiin Bayern Munich iyo Beechi baa ugu cadaad caawa laakiin wixii baqaar ah oo nacalaabugnimada ah halka way ka dhici karaan oo kamal daarigu la isku ma hubo balse kolay caawa ishbaal ugu haya wiilkii qatarta badnaa Alfonso Davies oo habeen dhaweyd Bayern Munich ciyaartiidii Barca ka yaabsaday waa wiil ku dhashay xira qaxooti ku taala Afrika kadibna Canada la keenay halkaasna wuxuu ka noqday superstar weyn hadaba Canada waxay leeyeen wariyay hadii wiilasho Afrika laga keeno ay cimamad saan u yeelanayaan maan kuwa kale u laabano yaa Afrika ku wiilay abin Canada waxaa sharaf u soo jiray wiil adduunku laga sheegsheegayo leeyahay Alfonso Davies waa ninka sida lagu amaanayo waa wiil ku soo jiray xira qaxooti baa lagu dhalay Afrika nasiibku waa kaayo wariyaha adduunka marba lagu kufinaya ha gacalka iska boobin wiil dhalay wiilkaaga dhalinyaraha oo gacalka iska boobin adduunkan waqti Ilaahay ku kufinaya waqti baad ku leedahay gacalka iska boobin marka wiilka qaxootiga ku dhashay xira ku taala Afrika ayaa maanta nawaalaya oo adduunkii uu nawaalaya oo odagii Messi xataa ka yaabsaday habeenuhu wada arkayo gambisku ka bilaabay Messi ayuu mid kale ku daray ayuu ku sii daray ninka la yiraahdo Samedo ayuu markan u sii gambiyay kadib baanay goolka u caawiyay ninka habeenkii sida yeelay waa Alfonso Davies waa wiil 19 jir ah marka waa Michigan iyo Lyon waa ciyaar weyn bal markana hadaan u eegno dhanka iyo maxaa laga yiri xalay maxaa la leeyahay wallahi si weyn baa looga dabaaldegay xalay Paris markii xalay PSG ku adkaatay 3 gool Di Maria 2 gool buu xalay caawiyay waliba gool buu dhaliyay Martinez ba midka kale ciyaartu dhaliyo waa la soo baxay askarta xitaa waa yaabeyno si loo kala celi waa si loo kala celi ayaa la waayay taageerayaasha PSG-yanku ah ee ka inkaarna Champions League finalkiisu ugu dambeeyntii xal way gaareen marka dad badan baa soo baxay Francisco aad baa looga dabaaldegay runtii ninkii uu qalbiga la siiyay xal xidiga ugu fiican ronko wana Angel Di Maria runtii xalay ninkan aad buu khatar badnaa ninka kanu xalay cimamadiisu lama inuu haysan karin waxay sahayd xalay markii ugu horeysay abid taariikhda oo ay nimankan PSG gaarayaan finalka Champions League mid kale
kooxdan si ay heerkan u gaarto ninka la yiraahdo Sheikh Nasir Khalifa wuxuu ku bixiyay lacag dhan 1.2 bilyan oo euro ku bixiyo isagoo kooxdu ku soo daray 43 ciyaartoy oo kala duwan yaani kooxdu soo yibiyay si heerkan ku soo gaaraan ya waxa ay u bixiyaan lacagta bilyan ka u bixiyaan ugu dambeyntina Khalifa waa uu rumuday riidii saxayd inuu kooxdan kula guuleysto Champions League ugu dambeyntii final waxa la joogaa marka xalay qadar si weyn baa looga dabaaldegay ya qadar xalay si weyn baa looga dabaaldegay oo imaraadku sawa ku daasantahay oo Man City baa laga leeyahay oo halka sheekhiyadu sheekha kooxda biishiba kala kacsan kooxdiisu sheekh maxamed ya sheekh maxamed waa la kooxwa waay suuudiya kula goma gaday baa la rikoxe laakiin labadan sheekh kala wayaan wa sheekh nasir khalifa oo biishi wa taayo sheekh mansur baa yahayno marka kooxda sheekh mansur waxa weeyaa marada ka dhacday kor Man City waxa weeyaa imaraad baa laga leeyahay laakiin qadar baa laga leeyahay marka ugu dambeyntii ragan waxay gaareen muhiimigoodi ahaa inay final gaaraan ragii ugu horeeyay kooxda biishi uu keenay waxa kamid ah Thiago Silva, Javier Pastore, Ibrahimovic, Cavani, Di Maria, Luis illa Neymar iyo Mbappe ka soo gaarto iyo ciyaarto kale oo badan kooxdu la keenay marka kadib 1.2 bilyan oo kala iibsi ku bixiyaan oo ninkan carabeed ku bixiyay ugu dambeyntii finalku waa la gaaray waxay sayid markii ugu horeysay ee taariikhda kooxdan oo ay final gaaraysay xalay ahaydo waliba ogow Arsenal bay ahayd taariikhda kooxda ay ku qaadatay kulamada ugu badan Champions League si ay u gaaraan final Arsenal waxay ku qaadatay 9 kulan markay ciyaareen Champions League bay ku qaadatay inay gaaraan finalkooda ugu horeeyay sanadii 2006 yani Arsenal tan 1970-kii ilaa 2006 laga soo gaaray bay final raadinayeen ugu dambeeyti Barcelona ba final la yimaadeen waana laga qaadayaga biishir waxa uu leeyahay 110 ciyaarood kadib bay final tageen idinkuna yaa leedii ka qaadayaa sababtoo ah Arsenal ba waxay sugeysay yaani markay ciyaareen 9 ciyaarood oo tartanka Europe laga soo bilaabay 7-kii ilaa 2006-kii bay sugeeyeen finalka waana laga qaaday idinkuna 110 ciyaarood baad sugeysan PSG inaad finalka u gaartaan waa kooxdi labaad iyo waxa uu leeyahay biishii wixii kala wareegtay rekordka sugitaanka finalka Arsenal bi kala wareegayno Arsenal ba 9 ciyaar ku sugeysay final league gaarto laakiin 110 ciyaar ku qaadatay oo waqti dheer bay sugeeyeen kuwa ka mid kale biishii waxa la noqotay koox kale oo Faransiis oo kala duwan oo taariikhdu gaarta final waxa lagu leeyahay hadda waxa lagu leeyahay biishii xal waxay kooxdi shanaad ee taariikhda oo kala shan koox oo kala duwan Faransiis ba gaaray taariikhda koobka Champions League finalkiisa marka biishii waxay ahayd kooxdi shanaad oo Faransiis oo marka finalku gaarta hadda wadankee baa ugu badan oo kooxiisu kala duwan ay finalku gaareen Ingiriiska ayaa gaaray Ingiriisku 8 koox oo kala duwan ayaa final u gaartay Germany iyo Italy iyana min 6 baa u gaartay marka wadamada ugu badan wayaan marka Paris Germany xal waxay ahayd kooxdi shanaad oo yaani kala duwan oo Faransiis ka socota oo final gaaraysa England oo 8 ah iyo Germany Italy min 6 koox oo kala duwan ay ugu qayb galeen ciyaaraha Champions League finalkiisa oo baa ka badan waana kooxdi ugu horeysay Faransiis ah oo tan 2004 final gaarta markaasna Monaco ayaa gaartay hadaba kulay Lisbon bay iska xadiriyeen marka kaayey ilmihi 12 sano jirka xal way garaaceen hadaba ilmihi 12 sano jirka Arabic xal waa la reebayo wax la asaasay 2009kii 2010kii wuxuu dalacayn ama ay ka soo dalacayn heerka 4aad ee ciyaaraha Jarmalka 2013 waxay ka soo dalacayn heerka 3aad 2014 waxay ka soo dalacayn heerka 2aad 2016 waxay u soo dalacayn Bundesliga 2017 waxay ku sigteen horyaalku qaadano booskood bay ka soo galeen 2017 2018 waxay gaareen semi-final maxuma waa ilmo yar oo kooban sanad jir oo saas wax yareeyo ugu dambeeyti PSG iyana waa kaayo kolay waxay ku haraan 8 dhamaadka ciyaaraha Champions League way dhaafi waayeen ugu dambeeyti xalay final bay gaareen oo Paris Germany waxa uu leeyahay 8 isan la soo dhaafay waxay ku harayeen wareega 8 quarter final 16-17 ugu dambeeyntii finalka way gaareen way u suurta gashay mid ataa wadaba ogow Faransiiska waa markii ugu horeysay finalka iimaanayaan Monaco ugu dambeeyay briga oo 2-3 final timaaday koox Faransiiska xulliga Badrid Evra ayaa dambeeyntii bidix u ciyaarayay kooxda Monaco Fernando Morientes ayaa noqday xataa ninka ugu goolasha badan sanadka ciyaaraha Champions League Emmanuel Adebayo ayaa la adeegsan maalinka ciyaaraha ka sanadka dhacay lama adeegsan ciyaartoy aan la isticmaalin buu ahaa halka Deschamps uu ahaa macallinkii watay Monaco noqdayna marka macallinkii ugu daadira ee taariikhda final Champions League gaara inta waxay ahaayeen ciyaaraha iyo waliba wixii xalay laga bartay ciyaaraha bay ahaayeen hadaan wararka ku darnana
وريه برشلونة أربعة باكتها لكن ور أي شيء إنتر مان سيتي يبي شيء لما تودين الدنيا ميسي هدوق أصلاً كحده برشلونة تجو لكن مثلاً هنا برشلونة يكون كارسون ميسي نسي جو دونه كحده برشلونة وحنو لا يا معاني كعصب دوان لقوم لقى عاود دونه كومان وحنو لا يا هاي ميسي اللي قتها من بولايه مركو على يا هاي ميسي هدي وبحيو إنتر يا سيتي بيشي بعد ما أنتوا الشكوى ضعية بس مثلاً هنا برشلونة عقيد شيء مثلاً هنا معاني كعصب ويروي ميسي هيك قتها من ميسي والله ما تعبتني ذاتك رعديني سكومتشر مد كلا برشلونة وح كنا عيساكي ما كان أول كان أركي والله ياوي ما مغلي شرتي وح لا أرق وحنا لا مغل مغلي شرتي ما يو وح لا أرق وحنا كل من وح ماشى كنا عي وح الله يعب ويان برشلونة مو منيو سيس سايك رقطي مدحوينا دن أو عبينا يرقي كوحدة أسوة شقية لجنتي دعها هدوم مدحوينها برشلونة أي حالي لور عيستي وحنا مدحوينو برشكلا ساري عيارتو قل إيبين دانو إيه كوا أن إيب كحين مدحوينو برشلونة أي كل يحشي تضبع عيارتو أنت كلو إيبوين هذا أركي لهيد أنت ويبينا يا هذا أركي لهيد والله ياب مركي وربريها واحد ده إني على اللي هي برشلونة صف كده ولا ود يبين يا بلال اللي هي على الشيء هو يبان سكوا ضلعين لكن مركي لما دعوه برشلونة بقى أفكي سكع كده واقعي إن كلية تضرب عيارته إنه برش يب كحين أنت كلا ساي يبين وحوي رتليه والله ما تبتان بوري يب معهن وورعد سدوكنه وحن يب هين بوري قال هاي ماك أدرس ترجم سمادو سمادو تقولي شيء جيسين أرولي ما تبسمات الشاكيسين أو أنا يونيكا محوذكو أغريي إلهي عمركي عنوغا قلب قلبكا عنوغا خوحوتي كسو بحي ورايسان يكون باشاليو هلاد نانكو قيكرين أو كروس نانكو قمين يا ويهي ماسيكو لما يبتعلم تابتان ويا لم يمن يوري استاقن لم يمن يوري سماد دم لم يمن يوري فرنك دوجل لم يمن يو كلمان لينجليت عثمان دمبالة إيانتان غريسمان سيدوك لو حوذري أنسون فاتي استنوي المستقبلة ونوتشوغي سعد بو عقي جي كور انتاس مركا لغا تاغو انت كلا وا ايب اولاي كور وا ميسي استيرغان سامادو ديچون لينغلايت دمبيله اي غريزمان تدواس مركا لغا تاغو كلها انت كلا وا ايب يا كو شير مد قانا دكل ايبين دونا وا كو جيري جوردي البا وا كو جيري جيرارد بيكي وا كو جيري سيرجي بوسكيز وا كو جيري ايفان راكاتيج وا كو جيري اورترو فيدال حتى صاحبك ميسي كو جيري لويس واريس يا هودو صاحبك سبا تامر سيميا ارمل جوغو يا رودو كودو كخيده وها مركا وحينو برشلونه وركا بو حقيجين وا ارين عيب وين باي صحافه العالم كنت ماميان ان نيمان دان وا عيب بل ليهي رجل جنتيه او كخدا وخ بدن لا سو قبسداي سيده بي كي او كلي سيده سواريس او كلي سيده بوسكيتس او كلي ان لي يراد دمانتو ودا ايب مركا لا تغت تبداس نين عيب عليك باي عيب بل ليهيو وخ مره دعبيت حتى شل وحال عسري اريك ابي دالو دارت ري كخدا برشلونه العسري كخدا برشلونه وتن كو شيغيو وخي كسو بلابايسا اي بي سي بروني كسو بلابايسا يعني تاريخ كوخدان ولا بربوريي او نيمان جيرمان او هتلر ايا بربوريي اركواسيا برونو باري ددك وا ولا يعني كوريا ماركا تدبع بس عيارتو بس با لغا سو ريباي ماركا مدخوينو وخه ولهي انتا ماركا لغا تاغو انتا كلا يي ما حساب سنو اسو كان لا يري ما كوتين وخه شغي ان كوتينيو ارينكيسا او وخه وخه غو انكا غاري دونو لي معانك عصب كومن ايو غو انكا غاري دورا هادو معانك عصب ربينو سن كان سي عيارو حاجه دمونو لا عيارايا مرو كوتين انت سوخو خلانتا ولهي معانك عصب هادو ماركا معانك عصب يرا كوتين و عيارايا كوتين اسكا جوغيا او كوخد لمي ايبينيسو لكن هادو نا دهين ولا ايبينيو سو ولهي متاس كومن بي كوخلانتا با ليهي ماركا صحافدون وخه ليهي لو مرا دع وين ان دات سيداس بي كي يو سواريس اي البا يو بوسكيتس او كلي ان سيداس لو بهدلو او لا يرادو انتاس با نو عيارست كلا وايب ميد كلا كومن با كسو دغاي حدا غرونكا البارد ايربورت مغالدا برشلون معلنكا ور ايفرتون سامتون و خو كدوي انو نوقدو معلنكا عصبدلي دونا كويك ستن ورك غودمي وخي ليين و خو كدوا وخا غور لوغ واخ دورا انو نكا نوقدو معلنكا عصبي كخدا برشلون ماركا كومن رونتي تجابو وين با سويسا كوخ سديت جول لاغا دليي اي لا بربوريي اي عيارتوغي ويد ويد وينانا ودا ديريسا ايا سويسا in uu wax ka bedelo marka ninkan wuxuu soo gaaray walu leeyahay garoonka diyaaradaha magaalada Barcelona soo gaaray goor dhuba la filaya in Barcelona macallinkii Cusminka lagu dhawaaqo sidoo kale wuxuu doonayaa leeyahay inuu shaxdan ku ciyaarsiyo kooxdu markuu yimaado sida Richarlison oo kale Martinez iyo Messi Van der Beek Bjarne iyo Dijon Alba BK Garcia Samedo iyo Sergen halka ku aad warka ku aadana arinta Neymar uu madaxweynuhu Barca xaqiijay in Neymar aynu Barca soo iibsan karin sababtoo ah bishii ma iibinayaan buru marka Neymar arkiisa ma iimaanayo uu leeyahay Neymar balse loo taaro arinkiisu wuxuu sheegay wali wada xajooday kulan jira kooxda Inter Milan macallinka cusub baana codsad doona haduu ninka rabay hadii kale wiil madaxweynaha Barcelona hadlay marka Barcelona waa kaayo waa la wada xaraashaya alla ilaahay amarkiya ma Barcelonadii dhan wax ma laga soo reebaya waa war macallinka madaxweynuhu ba yiri war kaayaa war al iska sheegaya maaha Sterling iyo Messi Samedo Dijon Lingley Dembele iyo Griezmann inta kale waa wada iiba ar warbkooda weyda
الدوية انتار نولين برشلونة نبال حراشة يا واحق لغو ميسان عيارها يوانتس وحال لشيغي ان اي دوني سوق هذا شد عيارتوك مكسيكان كاي راهول جامينيس وحال لوكو لقو قيمينيك كانو العقل نساقاش مالين ما يبي كان مبحيكا يا العقل تاها ساز دراد جوانتس وحسكو دايدي ان العق ايو اسكو دارت الرمسي ويسيان كوحدة والفس لك والفس ويسو دي دبال ليهي ان العق ايو رمسي اسكو قاتان مكسيكان كوان قاليو ساقاش مالينة المية ساس دونك وقالي ونقضي ميدا كلا نايمر وحال لغيابة كل كفين الكشملوك إلا قناح بها لغيابة كدي مركي حالي كوحدة بيش وفين الكل قاري صابتو وحو حالي جبيي شرعي يوافة ايه ان عيارتو يقو اينو نفرانة دا كلاب بدلان مركي عيارتو نماتو يا وحال اركي حالي نايمر وفرانة دا كلاب بدلان اي عيارتو كترسا كوحدة عربي قليسبك حدا با هوري با وحا اوشري كيس احا اما يا waxa jiray qodob sheegay hadii ciyaartoygu ay fanaanada iska bixiyaan oo ay fanaanadu badashaan ciyaarta kadib waxa la siinayaa uu leeyahay hal ciyaarood oo garaac marka Neymar sharciyi buu jibaa leeyahay oo marka waxa laga yaabaa in ciyaarta finalka hadda uu seego midkood uu la ciyaari doono Bayern Munich ama Lyon marka Neymar in la ganaaxba laga yaabo waxaan lagu ganaaxaya ya UEFA way diidantahay in ciyaartoygu fanaanadu ay kala badashaan marka Neymar faul buu ku jiraa laga leeyahay waxa laga yaabaa in kulanka jamli uu ganaaxdaaba laga yaabaa sababtoo maadaama qodobka fanaanada kala badashada uu jibiyay baa wuxuu leeyahay nasiib baan ku leeyahay inaan ku guuleysto World Cup haddana inaan haysto koox khatar badan oo sanadkan jamli uu aan kula guuleysto kara buu leeyahay mid kale Chelsea ayaa ku dhawlay wareegada ciyaartoyga ka Havertz waxaan Havertz warku sheegay inuu noqon doono ciyaartoyga ugu qaalisnaa taariikhda Jarmalka all time sida warka ay soo wariyayaan Bill way war ku leeyihiin ugu dambeyntii Chelsea ayaa ku dhaw saxiixay saddexaad kadib ninka la yiraahdo Werner iyo Ziyad markana waa Kai Havertz oo nin aad u qatar badan markuu waxa leeyahay Chelsea waxay ku yeesanaysaa ninka kan lacag dhan 90 milyan waxaana taas ka dhigaysa inuu noqdo ninka kan ninkii Jarmalkii ugu horeeyay taariikhda ama ugu qaalisnaa lacag in ciyaarka lagu gataa mid kale wararka weyn ciyaaraha waxa kamida United iyo Chelsea ciyaartoygay doonayaan ee David Alaba xitaa sida ay doonayso waxa uu mujan u ciyaari doonaa labadan ciyaarood kadib uu ka tagayaa baa leeyahay maxay la ciyaartay uu diiday inuu suub kooxda u siixo ciyaartay uu doonayaa baa leeyahay inuu kooxda ka baxo marka wararka ugu dambeeya waxay leeyihiin Alaba oo ay doonayaan United City iyo Chelsea waxa la leeyahay waa uu diiday inuu isku cusboonaysiiyo kooxda mujan oo waa uu ka tagayaa ilaa Alaba booskiisii cunugii qaxooti ah qaatay waxa qaatay Alfonso Davies ba qaatay Alaba arin uu Bayern Munich dambeyd ku dhaxlay ugu duciyad leedahay ka war Alaba iyo Ajo ka war iyo Alfonso Davies hatta waxa si joogta qana midkii ishaag muxuu ahaa faraska la qaaday koobka adduunka ee adleedka uu ciyaaray Hernandez ayaa isu waxa halka jooga marka Alaba baryahan difaaca lagu carcariyay mooyane boos aba loo way Alaba boos loo way marka waxa lagu carriyay difaac dhex lagu carriyay marka Alaba inuu baxo doonaya bal lehayo kooxaha weyn baana isha ku haya heshiis waa diin uu siixo dhanka Inter sanadahan waa la dhisaya wala Antonio Conte waa kacsan yahay wala Inter madaxdu lacag buu ka qaadaya hadaba ciyaartooga Chelsea Manchester buu urursanaya waana Conte Palmieri iyo Smalling dhamaantood waxa isha ku haya lagu inuu qaato ninka liraado Antonio Conte oo sanadkan kooxdiisa finalka ciyaaraha u horseeday Ronaldo waxa la sheegaya inuu ka tagi doono kooxda kubada cagta Paris Germany no inuu ka tagi doono kooxda Juve odagu waa la yiri yaba leeyahay inkastoo warar qarnay leeyeen Berlin uu diiday midata balse warar kale ayaa waxay leeyeen odagu waa baxaya hadaba kooxahan baa laga yaabaa inuu ku biri karo leeyahay ama biishiyo kooxda ugu cadcada koox ka dhisan Mareykanka Real Madrid inuu ku laabo karayo macquul bay ahaan lahayd yaa in Madrid iyo kuwan ay dib isugu soo laabtaan kadib markay isfureen furin lagu degdegay buu xamid ah yaa labadoodu madaxay degsan lahayeen waa kala wareersan hadda baryahanu mid cimamada ma laha United qudheedu waa comeback fiican bay ahaan lahayd Michan Lisbon kooxaha jeena midkood City qudheedu yaa Liverpool ama Barca waxa lagu leeyahay waa meelaha uu odagu qaba karay baa leeyahay waa ka wax kale jira ugu misan ciyaaraha yara maanta waxa la leeyahay waa ka dad awoodan joojiya Neymar Mbappe iyo Di Maria hal way naga yaabsadeen oo saddexda marka lagu soo bilaabay ciyaarta waba cadeed inaan waxa laga qaba karin mid kale marka Sergen laba bil iyo half ayuu ka maqnaanayaa kooxda kubadda cagta Barcelona dhaawac yani khaliishan lagu sameeyay darted laba bil iyo half buu ka maqnaanayaa taas waxay ka dhigan tahay xilli ciyaareedka cusub ninka kan ugu yaraan wuxuu seegi doonaa shanta ciyaarood ugu horeeya horyaalka uu seegi doonaa ugu yaraan laba ciyaarood oo tartan ayuu seegi doonaa sidoo kale Champions League meelaha marka la ciyaarayo waxa uu yaraa isagu laga yaabo inuu garoon ku soo laabto October ilaa November waxa gool ka sii gali doona gool hayaha lagu magacaabo Neto ayari waa nagayta saabay nabadgalyo.